الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتهى بوندا وديالي دلهانتين ملك استوى الدنيا دعالة دي دكا جوكتان كسو دوادا حلقات كلو كم مدى برنابج كيني تحناها قلن كاسيو اعلا با انو كو قرفي نبو غايتا اسلام مركاسين انو كلو كلو نقر ايضا برنابج كيني وحنو ديرد دا كسو عري دونا ديغان الله مقع بحاية غالي هي جمهورية دي سوماليات اي انتيو دا حيسي كنسا غال بغولي لحدن كي إلا كنسا غال بغولي يكوبي ساشن كي وحاب برنامج كيني يقوم مرتيا قراغ اللي في بوغاسي واستاد محمد وكما قعدار سيدو كان الخضر محمد وقراغ بوغاك الودورة سيدو كان الوا برسر وحكاديغا قار كميدا شام عضاها دالك غارهان كلية دا غارها وقهرين كسو دوغو برنامج كقالين يسي بي تيفي قاد باد وما سنتهي خضر اديغا يتيفي قبان دي مهندقا واتهاي استاذين تاينان موضوعين سيقو دقلن بل اقهرين دقالي وامحي هل كيسي وقوشنا دولي ده ود ما سنتهي رنتي دقالي وحكمي دي هاي علوم تا مركا لغا هاد ليو علوم تا برشادة هو مهمسن رنتي وايو وينوغنا يمان تا دونيدو مركا دنع سياسة لغا هاد لسالان شعبكو مركا اما حكومة دورانيان اما هكامية دورانيان دقالي وحكوشنا وحيابا وقو مهمسن لغا يغو ايو كوشنا wadamada waxyaabaha ku kala nool fiican yihiin oo dhaqaale ee isbar bariga marka la eegayo marka dhaqaaluhu waa mudduu caad weyn inta badan wax diirada saaraa wax soo saarka wadanka wax soo saarka hadhow salaahan sidee loo qaybsaday distribution ku xal raama dadka sidee loo gaarsiiyay yani naci badan ba kala doon baa laga eegi karaa laakiin dhaqaaluhu waa mudduu caad muhiim ah maxaan dhahay runtii muhiimad badan u leh dowladaha dunida ka jira iyo dadyooga dunida ku nool dhamaantoodba waxay aad badan maasan tahay hadii aan ku sii socono qaybaha barnaamijka ugu horeyn maxaad ku dooratay inaad dhiganahani la magacbaxay dhaqaalihii jamhuuriyadda Soomaaliyeed gaar ahaan ka hadlay waqtigii u dhaxay 1960-kii ilaa 1990-kii aad ku dooratay aad maasan tahay horta mowduucan in badan baan runtii ku soo dhex jiray muddo ilaa 6 sano abaan mowduucan baaristiisa akhriskiisa ku jiray waxaan isleeyahay uu ku geliyay xiisaha ugu badan wuxuu ahaa buugaan akhriyay ilaa 6 sano 7 sano kor laakiin marka buugaa laga yimaado runtii Soomaalidu inta badan 30 sano waa 30 la yiraahdo waa 30 sano ugu muhiimsana taariikhda Soomaalida oo ay Soomaalidu aragtay dawlad shaqaynaysa oo effective ah dhalilaha doonta hayaalato buugaa laftiisana uu qaar sheegay salaahan marka mushkiladda dhacday waxay ahayd taariikhda inta badan jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee burburtay waa laga hadlaa siyaasada waa laga hadlaa militariga waa laga hadlaa waxyaa badan baa laga hadlaa laakiin inta badan dhaqaalaha lagama eego marka inaan ba horta qaybta buuxiyo maxaan dhahay qayb ay ahayd sidoo kalena buugani inkastoo uu yahay taariikh xumadeed oo taariikh xumadeed maxaan dhahay uu dhiteenayo haddana waxa muhiim ah in la ogaado in uu qoran yahay qaab akadeemiga ama qaab cilmiya marka ujeedooyinka ugu weyn ee qoray waxa kamid ahaa inuu ardayda dhaqaalaha barto tixraac noqdo inay helaan tixraac afkooda ku qoran oo maxaanad ay ku fahmi karaan su'aalaha wax iyaga la xiriira inaga mushkiladda imi kana haysta dhaqaalaha wadanka lagu barto waxa ka maqan aqoonta la dhigto iyo waaqaca istiidan oo waxa la dhigtaa dhaqaale su'aalaha ma dunida horumartay ama Mareykanka ka waramaynta badan marka dadka dhaqaalaha dhigtaa aqoonta waxa uu arkaanba waxa noloshooda si toos ah u xiriirin ama waxaan la taaban karin oo abstract ah oo aan maxaan dhahay ha si toos ah loo taaban karin marka in ay arkaan su'aalahan dhaqaalahoodii si cilmi ah looga qoray isla markaana ay ku tiirsanaan karaan oo tixraac noqon karta waxay anfacaysaa inay fahamkooda kordhiso dhaqaalaha yacni mowduucana dhiganayaan inay xiisana geliso marka laga yimaado buugga runtii xataa ciddii u baahanayd su'aalahan dadka dhaqaalaha dirsaama barta buugga saddex cutubo kamidii waxay hore ugu soo baxeen qaab academic articles ay ugu soo baxeen marka uu helaya qofkii u baahda inuu raadiyo reference-kaani buugga ku qoran yihiin marka qofkii u baahda wuxuu heli karaa xataa iyagoo afkii wax lagu dhiganayo ingiriisiga aan ku qoran oo qaab yacni journal academic ku soo baxay oo qaabkii maxaan dhahay jacada lagu dhiganay oo reference fiican noqon kara ardayda salaahan ay helayaan laakiin si guud buuguna maxaan dhahay in ee lixda cutubka ka kooban yahayba runtii waxay u qoran yihiin qaab aad u anfacay saartay dhaqaalaha barta marka mowduuca kale isna kamid in la helo wax afkii ku qoran iyo in la helo wax waaqic la xiriira marka afka laftiisa hadaan ku yar noqdo Soomaaliga muddo dhaweyd 20 sano ka hor wax la oran jiray af Soomaali uu dhimanaya wuxuu ku jiraa afafka dhimanaya ee la oran jiray su'aalahan laakiin bariyahan tan waxa mudda inay soo baxeen jeel cusub oo maxaan dhahay afkii noolay ama buugaag macna leh ku soo turjumaan ama buugaag macna leh ku qoraan ka waxa bilaabantay in ma keen af Soomaaliga cilmi lagu qori karo in la tijaabiyo waxaan isleeyahay fiilkan dhaqaalaha buugan waa buugii u horreeya ama labaad
arintaa bal isku dayay salaahan in afkii Soomaaliga cilmi lagu qori karo maadaama san sheegay buugo qaab cilmi ah qoran yahay ma wiyaalo ayaydona kamid marka afka xoojintiisa iyo korintiisa iyo in afka wax cilmi ah macna lagu qoro oo nuxura ayaydona kamid ah waxyaabaha runtii ugu dhirigeliyay in aan buugan qoro waa tahay een sanadaha uu ka waramay buugani ee 2017 sanaa intii ugu badnayd jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxa ka tinaysay dawladda kaanka maran een dadka intooda badan wixii burburkii ka dambeeyay waxay ku celceliyeen in jamhuuriyaddu xilligaasi kaanku joogay ee dhaqaalahan horumartay een marka dhawxdo buuguna waxa uu sidaa fariin taasi aad moodeen liidi ku tahay bal halka ma isdul tahay kartaa horta niyo mushkiladii jirtaa waxa weeyaan dadkeena inta badan wax ma baara wax ma akhriya marka waxa dhacday in war baa jira barbugaan dood intuu baxo dadka iska gaadha oo sida loo bedelanay adag tahay taas waa qodob arrinta labaad ee dhacdayna waxa weeyaan maadaama 2019 wixii ka dambeeyay dadku ay mushkilado badan arkeen oo burbur iyo dagaal iyo mushkilado ay arkeen iyo dowlad la'aan tusaale ahaan khaasatan Soomaaliya oo kale dhinaca koonfurta waxa inta badan Soomaalidu waxay jeceshahay in wixii wanaagsanaa hore soo maray ay dib u xusuusato tiraa shalay bay dhaantay iyo maalmo wacnaaba ina soo maray iyo waxaas tusaale ahaan taa lafteeduna way keentaa dadku inay yidhaahdaan yacni dowlad baana soo martay xilli baanu barwaaqaanu soo marnay tusaale ahaan garan laakiin waxyaaba cajiibka waxaa ka mid a taraasidan waxay ogaatay oo usoo baxday inaanay Soomaalidu 30 sano dowladdu jirtay aanay soo marin wax lagu sheegi kara barisamaad khaasatan waliba dhinaca dhaqaalaha inaan lagu sheegi karin sababtuna haddaad eegto kolley cadayntuna buugay ku jirtaa laakiin dhowr meelood baa lageegi karaa tusaalaan waxaa lageegi karaa waddan marka la eegayo waddan marka la eegayo tusaale ahaan waddankaasi qaninimadiisu ama hayntiisu ama hodantinimadiisu halkay gaadhsan tahay waxyaabaha lageega waxaa ka mid a dakhliga qofka kusoo hayaga dhaqaalaha waxaan ladhaha berkabita incomeka dakhligaasoo kale Soomaaliya 30 sanaba ama jamhuuriyaddu waxay kaga jirtaa halka hooseysa dunida marka waxaa laisla qirsan yahay inay ahayd dalku ahaa mid ka mid a dowladaha ugu faqiraysan dunida marka arrinta faqriga oo dhinac fiican oo lageegi karo maxaan dhahdaa lagu qiimeyn karo waddanka tusaale ahaan arrinta kale lagu qiimeyn karaa waxa weeyaan dowladuhu inta badan marka la qiimeynayo le waddankan waxbuu qabsaday tusaale ahaan waxa ugu muhiimsan ee uu ka feyn karaa waa wuxuu cuno iyo raashinkii uu cuno wuxuu u baahan yahay tusaale ahaan jamhuuriyaddu marnaba may gaadhin isku filaasho cunto isku filaasho kaloo dhaqaale iskada arrintaasna waxaa weliba aad ula yaabasa yacni siday ugu tiirsanayd cuntada lasoo dejiyo raashinka lasoo dejiyo waaba sidan maanta unay ahayd waliba iyada waxa u dheeraad waxa ladhaha food aid in marka ay musiiba dhacdo ama mushkilada dhacaan oo kale ama dowladahan dowladaha qaar ayba raashinta ee qaw keeni jireen tusaale ahaan oo si official bilateral yacni dowladda uga imanaya marka arrinta lafteeduna waa arrin kale oo runtii muujin karta ama caddayn noqon karta in aanu maxaan dhahdaa waddanku barisamaad ku jirin waxaa laga yeegi karaa kale dhaqaalaha waddanku 30 sano marna cagihiisa iskuma taagin oo mar walba wuxuu aada uga tiirsanaa shay khaasatan deynta shisheeye iyo deeqda shisheeye gargaarka ayuu dhaqaalaha waddanku ugu socday marka inahaasaa laga eegi karaa runtii in aanu waddanku barisamaad soo marin horumar xiliyo la sameeyey way jireen xilligar kacaanka aad sheegto kale tusaale ahaan 5 sano ee hore kacaanka ilaa 2020-kii ayuu dhaqaalaha waddanku xawaare ku dhaqaaqo la yidhaahdo horumarka ugu fiican ay sameeyey wixii la qabtay ama la gaadhayna runtii way ku jirtaa xogtiisa buugga laakiin marka laga yimaado 5 sano statenadiina waddanka dhaqaalihiisa hoos buu socday lixdanadii markii maxaan dhahday waddanku ahaayeen dimuqraadigana mushkilado badan ayuu runtii la daala dhacayo dhaqaale oo dal iska faqiiro ayuu ahaa marka xaqiiqada haddii lasoo koobo waxa weeye dalku 30 sano Soomaalidu wax barisamaad laydhaha may soo marin dhaqaalaha dadku sheegaan la yidhaha ama maalmo wacan baa lasoo maray ama golden age baa lasoo maray ama wax la midayna runtii arrin caddayn loo haya maaha oo jirta aadiyad waxaynu isla garanayn 2019 sano intii ugu badnayd ay dalka ka tinaysay dowladdii kacaanku sidoo kale falsafadii amaba aragtidii ay wadatay dhaqaale wuxuu ahaa hanti wadaag buu ahaa kacaanku aragtidaasi maxay inoo keenay maxaase dabada ka riixay inay Soomaali u qaadato horta nidaamka hanti wadaagu intii kacaanku joogay oo dhan ma shaqaynin wuxuu shaqaynayay 10 sano ka mid a ayuu shaqaynayay nidaamka hanti wadaagu dowladda kacaanku waxay ku dhawaaqday inay qaadatay markay sanad joogtay 1970-kii xiriirka maxaan dhahday midowga soofiyeed wuxuu go'ay dagaalkii Itoobiya lala galay 77-78 meelahaas uu go'ay 80-kii wixii ka dambeeyeyna Soomaaliya waxay u janjeersatay dhinaca galbeedka oo IMF-ta iyo Maraykanka iyobay mucaawino iyo u doonteen gargaar marka
عادياً واحد لتري شركة قرآن وحوس كوا فصية هاي إن طبعاً كان صناعة طبعاً كلها ستينكي والشقيين إن دام كانت وذاكو وشيدين كل وقت صير أنت والجير كلا رتدوين هاي دور توضد بشر لتري شركة قرآن أما يعني وحي هري القراء يلا قذب ككوباد تدك قاروح يكون دوذان أهنا توجير حق بدن إن ما دامو رنتي جمهوريت يعني جمهوريت الصوماليات وحود السمي مركا سومالياني الصوماليس كبيري أكون جدد وحيدين شن الصوماليات اللي قاعدوا وصدح ذيك هلا طانو مركا واحد يستوسين قولا عسكرته أي وطن كقبصتي إن أي حوك سعليان روكا مغن خاصة كان يتوبي روكا مغن حوك سعليان مركا ماذا قصوا في توحوها دولة كلية أما قوة كلية عيدا كميلاتري قاود ميلاتري دونيا صومالدو ودي سكرة أما أودي أرسن نورسو أي أحد ما كانت تقارو حالين أرنتا أحين عيدا أذك لرسوات أنت لكي مغانا لسوع اليو أي الله قاتين تقول لك سي لوغو دوائدو ميدو سوفيتيو لوغا لها لمعاونا عيدا نورسو أركتك لأ أو لوران كروا لغير كالاركت دوي وحي قبتها إن سغالي لحدين كي أفكين بي وضان كدعي وحل أردو أفكين بي أن ديكو تادانو عايز كرتو لو ريغين مركو مدحوني محاندا ذا لدلي لكن واحد ترى قولي بضانو داد كان خوري يعني دراسة داهو سمي وحقوري وكود وضاي إن انقلاب وهامد لقرشي ولوغو تلقى لهم دي لغسو شقيني سلامر كان وقعن وين كلها ميدو قسوفيد وميدو قسوفيد كشقي مادامو حكومة دي مركات جوكتي وليب عقالي حكومة لغا توري لو أركييني برو وسترن تايو نعقل بايد كوشن جادو وحا ليسكو دي يام أمام حاند هذاي أن لأهميسين يتد بغن قرين إن وها وحين بدن لغسو شقيي وقول هذا ميدو قسوفيدي أي انقلاب فضضايصي مركا إن إيجا دين عوغ اللوچن جرسو حيرك ماريكا اللوچرو يعني وحن جرى قلبيدورن حيرك اللوچرو وحاق انقلبيد باريكا اللوچن جرسو أو ميدو قسوفيدي لقاتو حن جدا هنتو وذاك ندام كنتو وذاك لقاتو وميدو قسوفيدي لغاك دو هذا وحين أبا العلم الله إدي يعني محن هذا أي فضضايصي في كمبيا إن أبا الكلو عليو أي أحد لكن حكومة ما حيش يكتاي يعني تلسك أسكرتي كلي مركا يقاتين ما حي يكون سببين يبو يبو حي يكون سببين وحي هاي هو قامياش أفريكا بشي يكترين وأفريكا دولة البطن وكبي دا مركا حرية قاتين هنتي وذاك قاتين صوبة اللو قاتين وحي هاي طوطة هنتي وذاكو ونظام لغو قاري كرو هرمر دك دقا وايو دولة ده هرق البيت كان نظام كان هنتي قوسك هايستا وكويد انكو ميسنين كو حرية دينسي نظام كاي مرين نبق ayuu ku qaatay inuu yeeg halkan ku soo gaaro marka hadii la doonayo dhaqaa maxaan dhaadeey isbeddel iyo horumar degdeg ah waa in nidaamkan tuu daaga la qaato oo si ku dawladdu dhaqaalaha iyadu gacanta ku dhigto ay iyadu dhaqaalaha dhaqaajiso dabeetana si degdeg ah loo gaaro marka tariska askartu waxa iyagu ku sababeen oo ilaahada waxaan u qaadanay si loo gaaro isbeddel bulsho social transformation halada in loo gaaro in horumar loo gaaro in sinnaan iyo cadaalad loo gaaro oo ah aragtiyihii ماركسية محن هذاي إن تدكو إن classless society لها بلشو أن قال طبقة لهاي نسمن من اللي هلط صالحان إن هرمر وحيابها ساكن مدها وحيابها يجو كو أي كسببين لكن أدين سوق قبل الدور كا أرموت با وشيدون كلوش لوجس كوب كرا لقاطين دام كنتو لك وطهي إن أروح أو كاي تحرعية وحشكت إن بديدي هنتي وذاك واي كوب نيد تلقو ندام كاي سكتري إن أنا كلامنا بديدي أشكت إن تلقو نقالي شو حوار كنا غاي أي بديدي سوكم يتحرع ما أورين كرا ندام كاي سي هنتي وذاك هاي إن نقال حان هل كي يقول أحسن يدو سماي ذك عرسي ماي أنا قرأت هذا لماها إن واي واحد يعني سيد أبوك أنا ذكرت جدا أنت ندام كاي هنتي وذاك وحبابي مركتن بل aya ka badan wuxuu markaa hore taray oo siyaasadahan waxaan dhahday in socialist development strategy loo dhinjiray lagu la qaatay 70-aadii si dalka horumar loogu gaarsiiyo wadanka markii dambe dhaqaalihiisa khalkhal bay galiyeen markii dambe ee 80-aadii nidaamku hantigoosiga wadanka u jeesadeena waxa la isku dayay in la sameeyo market reform oo suuqa dib loo saxo nidaamka dhaqaalaha dib loo saxo laakiin waxa ka soo wareegay waayeen waxaan dhahday siyaasadii hanta wadaaga ila dadka qaar ay ku doodayaan bay imkani ba jiray buug qoray oo dadka aad karuntii waxaan dhahday inuu ku tiirsanaa xogtooda waxaaba isagu ku aaneynaya in siyaasadaha hanta wadaagu
ay burburka qayb ka ahaayeen ninka la yiraahdo Jimil Mubarak oo Jimil Abdullah Mubarak oo Soomaali aha een aya qoray buug la yiraahdo From Bad Policy to Chaos in Somalia How an Economy Fell Apart buuga wax kaga hadlaya wuxuu isku xiraya From Bad Policy siyaasadahan xun u sheegaya waxa weeyaan waa siyaasadahan wadaaga garanso to chaos burbur iyo khalkhal wadankii galiyay oo ay maxaan dhaaday baabiyeen marka bilowgii hore anti wadaagu qayb ka ahayn waxaa waxa warar ku dhaqaaqo sidoo kale waxa qayb ka ahaa oo inoo dhan karnaa askarto doonaysiin wax qabato mid kale waxa la dhaan sanadahaasi ha mid kale waxa la dhaan sanadahaasi waa sanadihii ay askartu xukunka dib uga fariisatay aqoonyahanka loo dhiibay oo talisku markuu qabsaday markii hore isagu talada toos gacanta uu lumu soo gelin askartu askartu dib u fariisatay dadka aqoonyahanka ba talada u dhiibeen taasna waa qayb la yiraahdaa dadko wuxoogaa firfircoonaayo nidaamkii hore musuqmaasuqa iyo dadkii maxan dhaaday nidaamka civilka ay aadka musuqmaasuqa iyo waxaas loogu aanayn jiray ka yani ka daalay oo doonayeen horumar la gaaro waxyaabadan baa jiray laakiin waa ka qayb yani isna kreditka qayb u qaadanaya in hanti wadaagu dhaqaalaha bilowgiis maadaama waay hanti wadaagu muxuu saalay inay dawladdu hoggaanka u qabato dhaqaalaha marka xawaarihii lagu dhaqaaqay wadankii oo dhan hal mar isbeddel degdeg ah in mar la sameeyo muddo kooban oo ay dawladdu hoggaaminayso taas oo kalifi mooyaane laakiin lama oran karo waa la mahadiyay khaasatan marka tan baa cawaaqib ka dhashay salaam marka laga yeelo waa taay ustaad aad badmaasan tahay ee bal nooca nidaamka hanti wadaaga Soomaalida qaaday muxuu ahaa saameysa nooc ma abuu ayuu dalka ku keenay inkastoo ka dhawaajisay hadana adiga si faahfaahinay dowladaha Afrika san sheegay dowlado badan oo Afrika ayaa xilliyada hanti wadaaga qaaday dowladahaas saddex nooc bay ahaayeen qolo aan islaahay qolada ugu caansan marka Afrika la dirsiyo hanti wadaageedu waa qolada qaata wax la yiraahdo African Socialismka marka wax loo jiray African Socialist States iyagu waxay ahaayeen dowlado intay nidaamkii hanti wadaaga soo qaateen waaqicooga ku saleeyay marka niman mufakiriin oo hogaamiyaala ayaa hogaamin jiray xilliyada waxaa ka mid ah tusaale ahaan Nkrumah oo Ghana maxaan dhahday madaxweyne ka ahaa Julius Nyerere oo ka ahaa Tanzania ama Tanganyika xilliga ka ahaa madaxweyne ayaa ka mid ahaa qolyahaas oo qolyahaadka looma jirto iyaga laftoodu moodal kala duwan ayaa qaateen oo isku mid ahaan tusaale ahaan Ghana iyo Tanzania salaan isku mid ma hayn labada moodal ay qaateen laakiin waxay labaduba ka sanaayeen inuu African Socialism ay qaateen bay ka sanaayeen qolada labaad waxa la dhaa Afro Marxist countries qolada saddexaadna waxa la dhaa Afro Communist countries ka Soomaalidu waxa ka mid ahayd Afro Marxist countries waxa qaadatay socialism ka nooc la dhaa scientific socialism ku waa nooc inta badan ku saleysan salaahan experiments iyo analysis historical analysis maxaan dhahay aqoon iyo science ku saleysan nidaam noocaas ah weeyaan laakiin mushkiladda ugu weyn waxa la dhaa nidaamkaas oo kale salaam wuxuu u baahan yahay dad aqoon yahan oo systemka gacanta ku haya dowladnimada oo iyagu dhaqaale hagaya isla markaana ah iyaga laftooda dad marxist ah oo aragtidii aaminsan salaam arintaas runtii may jirin xilliga marka laga hadlayo hoggaam dadkii xukunka ku jira dad kooban baa la yiraahdaa dad marxist ah bay ahaayeen oo aqoonta ama mabda' aan si fiican u fahansan oo aragtida aaminsan oo fulin kara laakiin marka inta laga yimaado aqoon la'aan badan baa jirta iyo fahan la'aan nidaamka la qaatay laftiisa oo taasna way yareen ama dad dhinaca galbeedka westiga wax lagu soo baray Mareykan iyo Ingiriis iyo niman badan wax lagu soo baray baa salaan cabinetka ku jiray markii hore oo iyaga laftooda daan nidaamkan aaminsaneyn marka sida u fulin karaan ama uga shaqeyn karaan lafteedu ay maxaan dhahday caqabad ahayd marka scientific socialism kaasoo lagu turjumay in hanti wadaag cilmiga ku dhisan ayaa la qaatay caqabadaha ka hor yimid waxaa kaloo kamid ahaa mar haddii wuxuu yahay wax dhaqaale ay wadanku gacanta dowladdu ay iyadu hagayso dhaqaalaha oo ay gacanta ku haynayso wadayso wuxuu u baahan yahay maxaan dhahday dhaqaaluhu xilligaasoo kale maadaama ay dowladdu iyadu tahay cidda yani injiinka wadaya maxaan dhahdayen hogaaminaya dadkii wixii wax la doonayaa in wax la wada leeyahay hantidii baa la wadaagayaa hanti wadaagu tusaalahaan mushkiladda dhacday waxay ahayd nidaamka dhaqaaluhu qaabku yaallo iyo nidaamkan tuudaagu sidaas ku qaataan way adkayd nidaamkan xoolo dhaqatu ku salaysnaa qof xoolo dhaqato neefkiisa miyi ku haysto neefkiisa wata sideed tusaalahaan wixii aad u maamuli kartaa dowladdu dhaqaale u maamuli kartaa arrintaasi caqabad bay ahayd arrinta labaadna illiteracy baahsan baa jirtay
dadka inta wax qoreen inta wax akhriya xilliga la qaato wax la raadsan dadankii boqolkiiba dhowristan dadku miyey ku noolaan magaalooyinka dadku noolaa way yaraan dadka magaalooyinka noolaa inta leeg wax tax akhri kareysay baa la soo diin kara marka xataa aqoon la aan baahsan ba jirtay oo dadkii laftooda nidaamkan karmin leen la shacabka aan lahayn ama aanay maxaan dhahay jirin sala taas ayadana haddii aan eegno saameynta uu ku yeeshay wadanka nidaamka inta wadaagu horta dawladdu markay inta wadaaga qaadatay maxay sameysay seen saameynta ugaano maxay talaabooyin qaaday in aan yara eegno dhowr talaabo degdeg ah qaaday aan nidaamka inta wadaagu sidiisaba wax la dhawaa planned economy ama waa command economy oo waa nidaam ay dawladdu dhaqaalaha gacanta ku hayso iyadoo qorsheyso iyadoo hoggaamiso marka talaabada horeysa sameysay waxay ahayd qaramayn in sectors badan oo dhaqaalaha ah la qarameeyo laakiin caqabada ugu weyn aad waxa aad san sheegay xoolihii noolaa kale si loo qarameeyo aad kaatay waana sectorkii ugu weyn dhaqaalaha lama qarameyn sectorka muuskana lama qarameyn laakiin intii kale la qarameeyo talaabooyinkii kubada qaaday qarameyn baa hadan dhaqaal dawladdu gacanta ku qabato dhaqaalaha la wareegto talaabada labaad waxay ahayd hadaba dhaqaaliya wadaya wax la sameeyay hay'ado wakaalado kuwa horo jirina dib u habeyn baa lagu sameeyey si ay waxaan dhahdaayeen aragtidan dhaqaale ee la dhaqaatay ay uga turjumaan hay-adaha laba hay-ad baa ugu caansan laba wakaaladood ayaa aada ugu caansan mid waa waxaa la yidhaahdaa wakaalada horumarinta beeraha ADC midna waxaa la yidhaahdaa wakaalada ganacsiga qaranka inji bay dadku aada ugu yaqaaneen berigaa la odhan jiray ENC baa la dhahda lakiin inji bay dadku ay u yaqaaneen labada wakaalood baa ugu caansan oo tusaale ahaan midna wax soo saarka la xidhiy midna ganacsiga iyo soo dejinta iyo dhoofinta waxa la xidhiidhay ay ka shaqeynaysay mid kasta monopoly loo siiyey ama awood gaara keligood loo siiyey inay labadaha area ay hogaamiyaan ama ay qabtaan markaa nin mushkilada ugu dhacday waxay haddaan soo koobo saameynta haddaan soo koobo odsaan sheegay wuxuu shaqeynaya buu iska koobnaa wadanka mushkilad kale haysta waxay tahay resource isaga wax ku wada ma haysan wadanku wuxuu ku tirsanaa shisheeye gargaar iyo deynba maxaan dhahday iyo deynba taasina mushkilad kale ahayd markaa kolba wixii ay helaan mashaariicda horumarineed oo dhan waxay ku salaysnaayeen ama laga fangarayn jiray laga maalgelin jiray deyn iyo deeq taasina caqabad kale ahayd oo dee wixii adigu gacanta kuma haysatood kuma lihidba markay saa tahay yacni cid kale aad ku tiirsan tahay waxay ku keeneen markii dambe khalkhal bay suuqyada ku keeneen siyaasadaha tusaale ahaan waxaan external shockska la dhahay dhaqaalaha dibadda kaga yimaada mushkiladaha dhaqaalaha dibadda kaga yimaada siyaasadaha uu kaga jawaabayay dalku laftooda waxay ahaayeen kuwo aan sax ahayn oo dhan mushkilado badan kasoo noqdeen maxaan dhahday hay-adahan iyo wakaaladahani siyaasadihii nidaamkii la qaatay iyagaa markii dambe caqabad keenay oo culays ku keenay nidaamkii maxaan dhahday dhaqaale guud ahaan economic systemka wadanka iyagaas iyagaa mushkilad ku keenay marka runtii waxaa la odhan karaaba markii dambena haddii xataa wax la sixi lahaa statenada bilowgoodii iyo reform la samayn lahaa way adkaatay oo qaabkii loo yacni nidaamkii in mar kaliya la bedelaa adkaatay nidaamkii soo shaqeynaya marka nidaamkaasi bilowga xawaaro fiican buu ku dhaqaaqay shantii sano hore wax badan baa la qabtay talaabooyin kale la qaaday waxaa ka mid ahaa maadaama nidhi wuxuuba waa planned economy in la sameeyo qorshayaal qaran national development plans in la sameeyo ilaa labaa la sameeyey midi ka hore i think inuu ahaa 11-aatankii ilaa 13-aatankii ka kala dambana 14-aatankii ilaa 18-aatankii oo midba waa xoogga saarayay ka horeo kale beeraha iyo waxaas xoogga saarayay ka dambana wuxuu xoogga saarayay warshadaha waa la kordhiyey wax soo saarka kale waa la kordhiyey tusaale ahaan laakiin dee mushkilada waxay ka dhacday saan sheegay waxaasoo dhan markii dambe dibun bay burbureen caqabada laftoodana way qabsadeen oo xataa haddii dadka qaar ba aaminsan inaan waqti ku filan helin oo saan sheegay nidaamku isagoo bilow ahba waxaa ku dhacay crisis aanu qaadi karin kow abaarti dabdheer oo kale dhaqaalaha wadanka saameyn weyn bay ku keento ilaa yacni heer u gaaday wadanku in dunida o dhan usoo gurmato oo aanu awood buu lahayn oo abaarta wadanka maxaan dhahday kaga saaro mushkilada labaadna waxaa dagaalkii ethoobiya lala galay oo isna dhaqaalaha culayskii ugu weynaa ku keenay oo weliba waxyaabaa ka dhashay ee markii dambe ay ka mid ahaayeen qaxoonti aada u tiro badan oo kasoo qaxay wadanka yimid oo culays ku noqday dhaqaalihi wadanka baraka ayar ayaa iyaguna ka mid ah marka culaysahaasna way la kulmeen waqtigana u koobnaa u shaqaynayay laakiin siyaasadaas markii dambe haddana mushkilada badan bay keeneen oo iyaguma suuqii iyo nidaamkii dhaqaale dib dhibaato badan u geystay intaynaan halka dhaafin farqi noocee ah baa u dhexeeyey dhaqaalahii deynta ahaa iyo kii deeqda ahaa ee soo geliyay soomaaliya xilligaasi ee jamhuuriyadda
سامي سيدي بكوكين غالي كودة مدول بكاكيس هورتا سان شاغي دالكو صالا هان مركو حرية غاتي دالكو هاتو فقيرو مركا مبو أهودين إنو صالا هان مشاريع هرم رذين أوكالي مالكلي صدح دي سنة هورا أوكالي وطنكا وحوكو سعودي با محان رهضاي حتى واحد لسينجر كب ميساني دي أي لسينجر السنة دي هورا مركا دولدو بلو غيبو حبلو داي إن أي مشاريع ذا هرم رذين أوكو تير سنة تو كركار ششاية أما دين والبلح لنذي دين توي يريد لغاتي كركار كابدنا يعني اللي هيلي جري كركار بدن بالهيلي جري هيري كاد بيت صلاح لحد النادي الى راج مريد وحي هيد مركه الوحن لا داب هيد بير كابيتا يعني دينته ودنكو كسو سو قاطي على قف بلشده ودنكو نولدي لو قيبي انت كو هاغاغيسا ودنكا اوو بدن بو هابا سب صحرا افريكا وطبعا صحرا كوسي افريكا صحرا كوسي مركه دبو بلشن كانو يرا رجي دين بدن بو هيلي جري مركه دما دين بدن بو هيلي جري سي كوبن ودنكا دقاليسو يعني هتاد باردو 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 ليتريتشر كو ادك تايبن ادهشو هل مشروع وينو waxaan dhahay development ama wax la mid ah oo laga meel galiyey miisaaniyada ma dhaqaale wadan ku leeyahay goob ay adag tahay taa marka wadanku wuxuu ku socday waxa mashruuc weyn ee qarshay waxa warshad ma qarshay wixii la yeeshay oo dhan ay waaweynay hatta waxa muuqdaad in soo qaadna wadooyinka ugu waaweyn theaterka diyaaradda Somali Airlines hadii waxa soo dhan waxa wax gargaar ku yimid ama dayn laga meel galiyey way ayahay een salaash ayuu wax kamida warshadii sankorte mareere chuba mareere ku taalay sala aya kamida ayaba salaash ayuu la soo qaadan karo lacag aad u badan ku baxday 400 milyan ee dawladda carabad bixiyeen een wadan gabigiisa wuxuu ku socday deyn iyo deeq waliba intan dambe nidaamka askarta waxa aad ugu fududaa shuruudaha deyn soo qaadashada marka wax xilliga deynta ku badan wadan ku qaatay waxa weeyaan 70-tanadi ilaa 80-tanadi xilliyadan taliska askartu joogay ayaa wadanka deynta ugu badan la qaatay een arinta samhay kaantay deynto kala tusaalahan deewadankii waxa ka dhigta horta wadan dependent oo cid kale ku tirsan dhaqaaleena waxa ka dhigta dhaqaale dependent oo maxaan dhahday in arintaas xataa waxa saameynaysa awoodada diblomaasiyadeed awoodada siyaasadeed ee fagaareysh caalamka ku leedahay mar hadda tahay qof gabiisu ku wadan ku nool maxaan dhahday gacmo horsi iyo ku nool maxaan dhahday waxa la siiyo de waxay mushkiladeed leedahay een laba de wax adigu leedahay inaad gaadho ma gaari kartid ma haysatid yani dhaqaale adigu saad rabto moodi kartid kolbo wixii lagu siiyo ayun baad mashiic lagu siiyo lagu meel gelin baad umad wadi kartaa hadda aad doonayso horumar ka hadii ka horumarka baan hadda ku xidhnay oo deeqdi laftigeediba ay galdanuulin kaasi leh haa way oo wadan kibaa kuma xidhnaba waxaan dhahay arintaas deynto kale Soomaalidu yani waxa ba gaadhaba jamhuuriyadu heer statenka sideetanada dhexdoodiba inay bixin karo شين ستيتن كيو حكي تنبيبة حتى واحد البطي دين عفن أما ما كان دين عفن تاما إذا وين لقى رافو أما وين ريسكتش ولا واحد لقى قصة ما يدي بلقو قدر قاعد بجد هاد بحنس بتب إن اللي دي بلقو قوم تايو حل قاعد بحنس تون تامد سعر لنتون and مركا دوات وحن إلا ما أنت لقى هاد لا دين عفن تا إلا ما أنت لقى هاد لا عليس كذي إلا ما أنت wadanku ka dhaqaaqi la yaamaan u deyn kala soo qaadan karin amaan wax kale heli karin oo caqabad tabarka ku ahay waa deyntii bariga la qaatay marka labada baruntii dhaqaalaha mushkilad weyn bay ku yeesheen laakiin de xaqiiqadu waxa weyn inay iyagu wadeen dhaqaalaha horta taas waa xaqiiqaa laakiin saameyntoodana waa san sheego way kulli positive may badnaan inkastoo de wax yareen oo haysanaba deyn laga sameeyay iyo karkar laga sameeyay haddana dhaqaalaha fundamentally saameyn negative ayuu ku yeelanayaa waxay daawadayaal waxaan ku sii saqaynaa guntii gabagabadii barnaamijkii waxaan naga xasuusinaa in doorkiina ama xalqadani aanu diirada ku saarayno dhigna la magacbaxay dhaqaalihii jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee 1906kii ilaa 1919kii qoraaga buugaasi Maxamed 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 ayaa eegu martiya aan ku sii socono ustaad runahantii waxaad durtay adigoo aragtay dhaqaale ku eegaya iyo cilmi aqoon aqooneedba dhaqaalaha inay u xun tahay diinta iyo deeqdiba maxaa kale mudan baa ku tahay markaas uu dalku dakhli ka soo saari karaa walaal horta arinta ugu muhiimsanay waxa ku xiran tahay wadanka haantiisa wadanka hor soo sleey ay ku xiran tahay laakiin hadii yani maanta dunida la eego taariikhda dunida soo martay hadda la eego adag tahay in la helo inta anagu hayna ma jiro wadan la oran karo wuxuu ku horumaray deyn ama deeq gargaar
خاصة غرغار كوي كمشكلة بدن لها عن محن رضاي هرمر بدن عن لو غيري كرن ان تقالوه دنيا وطن عن دين لغلاهين مجرو وطن عن دين قادن مجرو تيقض غرغار وحا قاطة دولدها طيفك هيا قاطة غرغار كنا وادورنا او تطبضني غرغار كن بدا عادن تنمدا او هي من تليانك ان انت بدن عدي دا مجرتو حتى مركا دقالا لغاد لأيو او تدميلكو dhimanaya oo ama abaar u dhimanaya ama taadado dhimanaya ama dulgariir ama mushkilad kale oo wax la gaaro aad iyo arin banaadtina ma taas way laakiin arinta laga hadlayo waxa weeyaan gargaarka dhaqaale way waxaan economic aid kale ama diplomatic aid weeyaan laga hadlayo mushkilad waa taa way taasina culayskeeda leedahay in ka wadamada afrika oo kale in badan oo kamidi yaani dumada soo koriso dhama waxa qaata deen laakiin wadan deen ka horumar ma jiro deynta labada waxay sameysaa oo waxaan ba ka faa'iiday dadka elite ka ah ee xukunka talada haya corruption uu bay sameysaa iyo musuqmaasuq iyo dabaqado aan ba sameysaa deynta laakiin wadan ma horumariso taasoomid deynta mushkiladeeda la doorto wadan deyn qaadan ma jiro marka mareyko kale waa wad waxaan filayaa wadamada oo deynta ugu badan dunida lagu leeyahay dana waa ka koobad man malay dhowr trillion ba lagu leeyahay deynta waa wax iska caadi ah walaal dhaqaalaha inta badan oo wadan aan deyn lagu lahayn uu yaryahay halka ka soo qaadanayso ma ku xiran tahay dawladda badan oo imka salaan deymahan deymo waxa jira si gaar ah dhaqaaleyahanadu ugu hadlaano salaan deymaha laga qaataydan lacagta dunka kala ay maftaa kale iyo wal bankayo deymahaas waa deymo sumaysan bal ilaadaayo dhaqaalaha wadamada soo koray lagu ragaadiyo marka way jiraan dawladda badan oo intay IMF lacagtiisa iska bixiyaan aan waxba ka qaadan laakiin haddana de bilateral waxay soo qaadanayaan debt oo wax ka soo qaadanayaan dawlado ha ama hay'ado kale oo caalami ah ama bangiyo kale ay soo qaadanayaan qaynta badan wadan aan deyn lagu lahayn oo yaryahay dunida laakiin mushkilada haysta wadamada soo koraya waxa weeyaan wixii wax bulshada lagu celinay maaha wax dhaqaale lagu kabaya maaha deymaha inta badan waxa la soo qaataa oo ugu muhiimsan dalku inta badan isku filaasho dhaqaale ma gaadho waxaa jira mar walba dheeli tirlaan la'aan ama maxaa naada dhinaansho deficit kale ayaa jirta markaan deficitka lagu buuxiya horta la soo qaataa inta badan laakiin wadamada soo koraya ama wadamada afrika mushkilada haysta waxa weeyaan ugu weyn waxa weeyaan in ama wixii corruption uu ku saleysan yahay ama dad gaara naas nuujinayo ayaa ka mid ah marka runtii dhinaca kale waa maxay dee wadanku waanu resourskiisa maalgashado waanu isagu resourskiisa la soo baxo resourceka dadkaa ka mid a waanu dadkiisa maalgashado maanta dowladaha dunida hindiya china oo kale dhaqaale oo keliya waxa ugu badanee yacnii jiinka wada waa populationka badan ay haystaan dowladaha qaar tusaalaan dowlada khaliijka oo kale resource baa wada oo waxay haystaan dhaqaale shidaal iyo saliid ayaa talaan caawinaysa kuwaan intaaba haysan oo ama dalxiis ku tirsan ama wax kale ku tirsan ma jira da horta wadanku inuu waxiisa la soo baxo inuu isagu oo ka baxo wadan tusaale ahaan aanu noqon dunida kale dhaqaalaha ahaan aada ku tirsan oo khaasatan waxyaabaha lasoo dejiyo ee mid isagu wax dhoofiyano oo lacag adag ay soo gasho dakhli tusaale ahaan ay soo gasho markaasuu bilaabi karaa wadanku inuu cagiisa isku taago oo dhaqaalihiisu uu xoogaysto runtii marka waxaan isleeyaa anigu wadanku waa inuu aqoonta maalgeliyo aqoonta ku muhiimsan waxyaabaha aadka human capitalka in aada loo maalgeliyo ayaa ka mid a waxyaabaha waayo dadkaa keena horumarka dhaqaalena dowladda ma wada shacabkaa wada marka shacabka in la diyaariyo wadanka wadan kasta oo dhaqaalihiisu aqoontiisu ay tayo leedahay dhaqaalihiisu inuu fiican yahay markaa dhaqaalaha ka mid a maalgelinta meelaha wax soo saarka waliba khaasatan in la maalgeliyo dalku ugu yaraan wax cunay la soo baxo ugu yaraan wax areaska maxaan dhahday sectorska productiveka wax laga soo saaray wax laga dhoofinayo in la maalgeliyo xooga la saaro tusaale ahaan dowladaha soo koraya imika dowladahan asia berigeeda kale berigii soddonkii sano u dambeysay aadka u koray globalization ka faa'idaystay siyaasadaha qaateen dhammaantood waa export oriented policies oo wadanku hadafkiisu waa in wax dhoofiyo oo lacag adag soo gasho oo kale tusaale ahaan lagadu suuq noqdo dee wax loo soo dhoofiyo oo isagu noqdo dee waxa noqonaysa in lacag adag inuu ka baxdo waana mushkilada imika soomaalida inaga aadka inoo haysata yacni in lacag adag una ay naga baxdo oo aan wax walba lacag adag kusoo iibsan marka taas ayaduna mushkilada waxaa isleeya in aqoonta la dhiso areaska productivekana xoogga la saaro meelaha wadanku comparative advantageka ku leeyahay ee waxyaaba wax soo saarkooga tusaale ahaan ku fiican yahay o dal kale kaga fiican yahay inu xoogga la saaro si kuwa dunida looga iibiyo dadna wixii kale in la soo saari karin dunida lagu soo iibsado ayaa iyaguna ka mid a kulle waxyaaba badan baa la samayn karaa laakiin wadanku inuu boqolka boqol dhaqaalihiisu ama inta ugu badan ay ku tirsanataa ma fiicnaa
أما قرقار أما محنة ذاتين واتحي أن كوبية صدصانو أي بوغن كهضايا وقتي أي سكوتشلان بميديو غاي هايين سوماليان يا سوماليا أن كوبية صدصانو كلا كدن بي ولكلا تهاجين هاي بل سوماليان حتى أسبر بركت كوبية صدقاء هوري بوغ كهضايو يا كوبية صدقاء هندن بي يمادا غالا حان أسليد هاي ويقولك سيد هدي أد سوماليان سيقارا وكسو سارتا جمريدا أن سوماليان مانتا بقولك بقولك في عانتا iskuma dhaw waay waxaan ka hadlayo dalku inta badan muqdisho ka noola aan wixii deen la soo qaatan badankayga wax la galiyo konfur ay la galiyo ama inta italian somaliland loo rajiray ay la galiyo marka somaliland salaahan aan wax walba dadku muqdisho tagi jireen wax walba muqdisho loo doonan jiray somaliland wax dhaqaale badan ka socday mu jirin mashaariic aan badnayn ayaa la sheegaa inay soo gaareen oo salaan warshada sibirka barbaro kale aan mashruu mar banka wajalo wax soo saarkii xaso waxaan dhaaday tijaabo aha oo laga sameeyay aan jidkan dheere oo shiinuhu meel galiyay oo isku xira konfurti qoyga waxyaabaha sa kamid ah laakiin marka laga yimaado aan iyadoo waliba Soomaaliland dakada barbaro kale ayaa ahayd meelaha dhaqaalaha ugu badan soo saarta wadanka xoolo loo dhoofin jiray xoolaha ugu badan dakada barbaro laga dhoofin jiray aan haddana wadanka yaani intan Soomaaliland waxa ku soo noqda aad buu yaraa aqoontu inta way kaliya dhatay waxaayntu inta way kaliya dhatay wadanku markii damaanad ee wuxuu iska galayba 87 tabiiqadiisu wuxuu ka damaanad 87 wadanku wuxuu galay stag heer wuxuu gaaray xataa aan dadka aqoonta lahayd oo wadanka iska hayaa jiraan oo wadamada khaliijka iyo shaqo tagaan jeedada loo shaqo tagina waxay ahayd de wax mushahar oo naflo lagu noolaan karo may jirin oo arrimo siyaasadeed oo jiraan dadka qaar cadaadis ay tabanayaan laakiin wax lagu noolaan karaba mo hay waxay la bixinayay salaana dad kala seenay marka waxaan isleeyahay anigu laba waqti oo la soo barri karaa marka dawladnimada iyo waxa laga yimaado xaga dhaqaale laba waqti oo la soo barri karaa ma haba laakiin marka dhinac kale laga eegana waxaad moodaa waxoogaa in dadkeenu sagta xoolaha nool oo kale ay wali xilliga xoog ahaayeen oo xoolaha si fiican loo dhaqan jiray oo dadku ay wax iibgeen jireen xoolo dhoofin jireen oo dhoofkuna furnaayo sanado qofku xidna way jireen oo buugu ku qoran yihiin laakiin xagga kale xoolaha nool iyo xaasid salaahan way ka ficnaan bal oran kara xilliga maanta xoolo iska dhamaadeen urbanization ugu batay dadka magaalooyinka soo wada galeen dhaqaaleyna dhinaca kale looga ma wareegin weli xoolihii baa lagu tirsan yahay marka laakiin haddana si guud haddii la soo bariga labada sawir waxaan umaleynayaa aada bay u kala duwayn oo maanta dadku aada ugu nool fiican yihiin xilliga hore ugu dambeyntii ustaad adigoo soo koobaya ma isleedahay fariintii buugani amaba dhiganahan igu siday bulshada waxay u gaadhay sidii aad ugu talagashay ahayd waad maadsantahay horta niyo sidaan sheegay dadka waxba ka dhadhacsanaayo xog mawduucan weli dadka wax si af soomaali ku qoran oo xog oo daily tiran oo maxaan dhahday loogu soo gudbiyey ma jirto marka qofku waxba iska aaminsanaa dadku waxay u badnaayeen dadka aaminsanaa in dowlad awood leh oo inaga burburtay barisamada dhaqaale la soo maray nolol fiican la soo maray ayaa jirtay laakiin xaqiiqadu waxay tahay markaan eego falcelinta kasoo noqotay buugga ilaa hadda xagga soomaaliland iyo xagga soomaaliyaba runtii waxa weeyaan dadka marka hore strange bay ku noqotay yacni arrin la yaab leh ku noqotay xogta buugga ku jirta oo dadka badankooda u arkaana xog negative tahay oo qaab maxaa dhahday toban ay uga hadlaysa dhaqaalihii waddanka jiray laakiin waa wax aan isleeyahay dadka badankood way qaateen oo way fahmeen xaqiiqada jirtay in aanay ahayn waxaan arrimo dadku marka hore yacni ay ka warhayeen tusaale ahaan marka intii ay gaadhay waxaan isleeyahay xogta buugga ku jirta aada ba u saameysay marka anaga falcelinaa buugga kasoo noqday dadka badankooduna way dareemeen isbedelka muhiim yacni waxaa jiray xaqiiqada in la taabto oo la arko maxaan dhahday cadaymo evidences la soo bandhigo dadka badankoodu way gaadhay marka dad aad iga aragtid wana ma jiraan oo diidan waxaana sheegayaa tusaale ahaan inayna gabari dhaweyd tusaale ahaan oo fogeyn bilakoor buugga waxaan kusoo bandhigay UK bandhiga waxaa kasoo qayb galay dad badan oo xataa dowladda ka tirsanaan jiray oo xog haya oo involve dhaca falcelintu may ahayn mid yacni aad uga duwan kaan anigu bahayo oo yacni dhammaan way qireen nin wixii jiray oo sidan aha tusaale ahaan way dadkii waaweynaana akhriyay buugana way qireen badankoodu inuu nidaamku in dhaqaalo sidan ahaa marka waxaan isleeyay
كوهرت فرنتي أحد وبوك عن برسان دكتور ويجادي لبا واحد سلي أرتيدا خاصة نقلها برتي يدك كان ربينا تحرع ونقطنا في العلم في عمق صنعة يجنا وان فعي وانو واح دوانو بوك متدير شقينا يو مدام تاريخ لصورة فيك شقينا يو سان شقينا ريفرنس أكاديمي جيه هاي متدير سيشري دونا مركا كل أرتيدا قلها برتنا وين كل رجلي لاين قفستا بوك أزوج عند سجله أو ريفرنس كا وحلا أو فهمه وحيشري أو وأوجاده دقالو سدو ندر نسمينا مركو كو واقع كهاد ليو مركو أفكار كو قرية يوم حنا ذي إن أرمنو عص كاد ما سن وطاي ده وضيع أنت سواء نقولن حلقة دينني أما كلن كينني كميت كبرنامج كقلن لكلن كقراقة برنامج كني وحنو ديرد كسرني سلام مركا سينا عنو كرفيني لي لجنا هلام مع بحاي دقالي هي جمهورية الصوماليات كنسق على بقول كوبي لحد كي برنامج كوه حيقول مرتها قراقة اللي في بوجني سيدو كان الله برا كام عدد محمد والله يا غانو خضر وحيدين ده دهني يعني قا خضر غوري مي ودوبستي سيد برالة يولي بفرصة مدة عبد الساق اسمان انت انا كوكلي مدونو برنامج كده دم بيدرهان توه حنقول عفنا امان الله.